way ii sheegay hadii aan la kuidmayo public figure sheeganaya ee waliso ay dhaay muxuu ahaa muxuu ahaa qofka ii sheegay qof dhan oo weyn oo waliso ay ka xanaaqay muxuu ahaa war aniga meeqaan la ka dhaansadaa anaga nool ay hadday wax tiraysa anaga tuur naga soo bixileen wili wiil yar oo soo taagan oo waxa weylaan dheeraaba naay haddama anaga waxa weeye wax naga dhibta ayma wax naga dhibta ya balaayaku aragta leh kalxmadheer kalxmadheer waxaan qashinka ah waaba iska ooyayaaba kelmad baa leedahay waa ooyaya marka waxaan rabaa inaan idiin sheego waa laga adkaaday boonta midgaanta waa ka saaraynaa hawiye hawiye boonta annagaa wax ka dhignay hawiye boontiisu haddaan u sheegayaa codka iga duuba boonta hawiye waxaan leeyahay annagu markaan wax idii ogolaano unbaa wax noqon kartaan intaan annaga inta nagu hor ordaysaanna wax ma noqon kartiin daaroodka xataa weydi ogyahay inaada waxba u qaban karna waxna u tari karina daaroodka xataa ma aragta oo majaarteenka biryaha waaweyn la boowo bargala iyo adee boosaasaa tagda boowo waxbaa bakhyiriyey boowe ku dayo baqlaan ku dayo sidey biridoodu tahay ku dayo baqlaan ku dayo sidey biridoodu tahay baleeg biryaha dani baleeg biryaha galaan baleeg biryahaas waaweyn sidey isku bilic rogaan ku dayo baqlaan ku dayo sidey biridoodu tahay waryaaday daaroodku xataa ma rabaan haddii alla qof xumo liito ku dhab ah qof iska dhicinaya rabaan qof iska dhicinaya oo waxa weeye laandheera ah oo iska celinaya oo karbaashaya oo la doodaya oo qadiyad leh oo qabiilkooda ka ceshanaya ee rabaan taasaan idiin sheegaya marka qof xumo liito oo dadkiisa lagu xorcayay reer hebela haddii reer hebel gabnimo hadday jirta reer hebela gaba reerkeygaa gob ah kadibaa qabiilada kale qabiilkaan u arko inay fiican yihiin aan dhahaa qabiilkaasaa ugu roon ha laakiin reerkeyga gob ah awalun waxa weeye waxaan aaminsanaa aniga dadka waxaa ugu roon dhiblaawo tuur yar baa ugu fiican ummadda soomaaliyeed dhiblaawo tuur yar maxamed cali baan ka sii ahay maxamed cali baa ugu sii fiican maxamed cali dhiblaawaa ka sii fiican waxaa ka sii fiican haddii alla ku idmiyo tuur yar maxamed maxamed muuse ugu fiican dadka yuusuf galmaax galmaax yuunis baa fiican daanweynaa fiican waxa weeye abgaal cismaan baa fiican waxu dalandoolaa fiican mudulood baa fiican kiraab baa fiican okay hawiynimadaas ha waarta hawiynimada laakiin waxa weeye qof yaroo qabiilkiisa waxa weeye layskaga korcaayayo hebelaan dhacshay hebel weligaa ma caayin hebelaan dhacshay maxaa dhici kartaa qof baahan baa tahay lix gaadaya qof baahan baa tahay dhicintu saas maaha qadiyaduna saas maaha oo korbaashay anugu weji kaamilihi na allaana calada qorasho ku yaal wax wejiya iyo wax dadnimo ah oo boon xamaroo leh oo laayinsan jirin bilahi tallaahi midgaan dhalay weeye laakiin waa ololeysaa ilaahay ayaa waa ku ololineynaa anagu madaxaan kaaga istaagaynaa waa ku bahdilaynaa waa ku karbaashaynaa meeshaa ku aragta boom baan kaa dhigaynaa nasabkaan kaa saareyna hooyadaadii qaxbada ahayd was waxaa qaadi karta qaad ballan waa inaa stress kugu dhaco stress inuu kugu dhaco ballan weeye